Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaano, wasiirro, agaasimiyaal wasaaradeed. Maxamed Cabdi Xakiin, wasiirka dastuurka, iyo Muumino Sheekh Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed ahna gudoomiye ku xigeenka guddiga dastuurka ayaa soo dhaweeyay wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxay sharaf noo tahay inaan ku soo dhaweyno Koonfur Galbeed, haasatan caasimada ku meel gaarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Baydhabo, garoonka Shaati Gaduud. Wafdigaas oo ayna la joogi doonaan insha Allah maalmaha soo socda hawlo shaqo. Hore waxaan oo nimid Maarso 2020 ayaan waxaan u keenay noqolkii dastuurka sidii talo ay ugu dhiiban lahaayeen, tusaale ay ugu dhiiban lahaayeen. Maantana ay maraysa ay tahay November 2020 ayadana waxaan u soconaa walajeedkeena uu yahay waxay tahay sidii nuqulkii aan hore ugu keenay jawaabahoodii aan u helno sidii dastuurka loo meel marsiin lahaa oo u noqon lahaa dastuur dhammaystiran. Ugu dambeenna wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay ujeedada isaga iyo wafdiga uu hoggaaminayo ay u gaareen Baydhabo. Walaalayaal, horta aad baan idinka mahadcelinaynaa. Markii Maars la yimid halkan waxaa la idinla wadaagay oo qaybaha kala duwan ee dowladda lala wadaagay xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo garsoorkaba waxaa lala wadaagay qodobada masiiriga ah ee loo baahan yahay in aragti laga yeesho si wadaxaajoodka siyaasadeed uu soo dhammaado. Tii ayaana maanta daba socon halkan u nimi. Qodobada farsamada iyo kuwa siyaasadda in la kala saaro ayaa lagu tala jiraa, oo wixii hadda la dhammayn karana inta xukuumaddana ay jirto la isla meel dhigo, wixii kalena la eego sidii loo furdaamin lahaa. Guux Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.